هاتنا وحن إلى سود ويسان دكتور عبد الفتاح نور أشكر وزير الدولة وزارة ورفافين دولة بنتلان أهنا قراغة بوغة قلن يدقال عاوي لصوب من دقدونه كسود هو الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد وغورين وحن سلام يا بروفيسور دلحة وحن كلو سلام يا لتريها غاركا مدحوينها دولة بنتلان أحمد علي بيحي وحن سلام يا دكتور عرتان وحن سلام يا أوركا أردادة صومالية مدح هذا زميلكي حسين وحن كلو سلام يا دكتور بثينة وحن كلو سلام يا عبد الرساق عرو وحان الإلاوين إنان سلامانا أقاسمها مكتبة قران إن لفرد يا صاحبكي شيل وحان كلو سلاما يا أضياش أوطن وأننا أنكتغين يوغو مدينيهين وغو نهوريان أحمد قدوبة إيو أستاذ عابي كلين وحان كلو سلاما يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلامة إسلامك الضباديد عاو وهبين تاريخي أه سيدانو أركانوغو صابتو أه إن قاهرة أو أه عاصمة دي دلالك عربيد وقو وينيد مركي لفيريو دادهان إنان كسو بندقا يو بوغيجي لما قعب حي قالين يا ديقال رنتي وحي إيتا هاي فرحاد قوني أه أو أنكو فرحسان هاي وحانن آميسان هاي إن أفكا سوماليقا إيو أفكا عربي قوبا إيهين سيدي وبي لبدي صدامود إنان وح فرقيا ودحين إن أي هل حب إسكويهين أيان أميسان هاي مهمة دكالو إلا ذا هاي إن آن بوغان كسو بندقو مغالا ذا قاهرة وحاوية سيدان الله سعنو قاهرة وحاوية أما مصر بقودة هامبا وحي كالين لحاد له كيغا جرتي وحي كالين لحاد له كيغا جرتي إلا لنتا ثقافة دا يداقن كعربيد هاتنا وحا كسو بيري وحي كالين حوق لك قاضتي أيادنا إن صومالي فربضاً وكتمي غربها أي مجال ذا أن مانتا كسوغي هنا وجوغان أي أنا أطهي هوي تاس أو لربو إن أنكشق إنه إن لبادي دغان أي أها ما أركتي كي صومالي أها يكي عربي أها با إن أن رمنو إن لبادة با أن اسكو قبنو اسكو إلالنو ومهمة دقوني ذا أي لحان كرتو وحان كهالي إن أنا وحفرقي أودحين سان أمي سان هاي أنو أما ما أركتي أي لقبان أقول يهنو أما علم بريار فر بدن أفك عربي أفك سومالي قه وح كلا ما هنا مشكلة ده جرت أوجب بدن أو دعدي وحوي مركز لقى هلا اسمه برنجة أففك أي بضيبة أسبوع اللي صور ده فدا وحنا أخرنا يبوق وقري دكتور عبد الوهاب المسيري عبد الوهاب المسيري وحكهد لايي وحولها يعني وحكهد لايي مشكلة ده كتاع جن أدون كمان تا وآه وحلي على تحيز وح لنا لوبر صنايو أو قلا جارة إيش جانسه تحيز كاس أما tuxsigaasi wuxuu galay culumtii oo dhan afafkuna waxay ka yihiin hormood nin liyaada shiltizir oo ma aragtay aragtii tooraati aamisana ayaa wuxuu afafka u qaybiyay si aan ku dhisneyn si cilmi ah asagoo yiri luqadaha wuxuu kala baxaan luqad saamiya luqad xamiya luqad kooshtiya iyo wixii lamida qaybtaas ama qaybinta uu qaybiyay culimada afafku waxay dhahaan ma ahan qaybin ku saleysan cilmi baaris iyo aqoon waa qaybin tooraati ah وأمسينها وأركت ديمه وأسقوا أمسينها وأنا مشكلة أي بضيبة قبان رجال بيتكو يعني عبد الهاب المسيري بو قاسي مركو قري وبحيي وحوي العالم وحوي منظور غربي يعني أدون كأركت ذا رجال بيتكو سدوا أركان وعكاه لا تحيز وحوي أباب ولي أقوني هالنفر بضن أضلك مصر وبضنا وحي سمايين وحلي رادو أقون عصب أم علم عصب يكسو كرني لبحيي فقه التحيز يعني إلا فهموا ضدكم نفتكم ذي فهمان بلبهاي وعكولين الحرب العالمية الأولى والحرب العالمية الثانية سيد الله صعنا والدقال ودحي رجل بيتك وحي تاسقريين أقونتي سيد أيقو أركان بيكا قد قايان إنا تهيس الصحة ما أهنساس وحي لبهاني هاي وحوي فقنا وحفهن سنة هاي نبقين النواتو لها وحوي صلوات الله وسلامه عليه ما يرد الله به خيرا يفقهه في الدين قفوا إله خير لا دمعه دين تفهنسي مالك الفقه الفقه هو واحد لسكون عفوا يوقفك إنه فهم يشو ما يشو حس عدنا أوجي هاي عففك يوحل لو جدا ليه نفتك جدا ودريم هاي تاسو أمدوي بردقي أفك سومالي أفك عربي قه وحكله كم إذا وحوي مدحي جامعة مدة سوماليات نحسب جي أنت وذا جعانك سوماليات أقابل سنة عنا بارستا أغنيه إنك وينا الله نحرسته وحوي الشريف صالح محمد أسوقنا أركت ذا سوق بين
labada af isku af isku yihiin in muddo ku taxana oo dhageysan jiray barnaamij idaacad umdurmaan ka bixi jiray oran jiray lisaanul arab oo ay diyaarin jirtay idaacad umdurmaan ee suudaan barnaamijkaasi marka uu furfuranayo oo ma aragtay intuu san bilaaban ka hor waxa lagu furfuran jiray aayada quraanka kale waa kariimka ay ahayd waxa weeye lisaanul ladhi yuhudun wa laa ajamiyun wa hada lisaanun arabiyun mubin yaani lisaan sida aan la socono waa xubinta aan ku hadalno quraanka sida uu sheegayo wa hada lisaanun arabiyun arab annaguna waxa weeye xubinta aan ku hadalno waxa uu naqaanaa arab marka arabnimadu nabigeena hore wuxuu atu yiri kullu man takallama al-arabiyyah fahuwa arabi qof kasto arabi ku hadlaa waa arab marka hadii aan xubintii aan ku hadlaynaa u naqaano arab taa macnaheedu waxa weeye waxay xoojinaysaa aragtida dadka ay qabeen aqoonyahanada idin sheegay oo ah afka soomaaliga afka carabigu inay isku halmid yihiin carabta saxda lagu sheegayana in ay soomaaliduba ay tahayba waxa u daliila erega xarafka carab jadalkiisa xididkiisa luqadeed marka la baaro waa cayn iyo ra'y ba wuxuu sheegaa wuduux cadeyn iftiimin bayimin buu sheegaa waxaa kasoo horjeeda cajam baa kasoo horjeeda cajamna sidoo kale waxay sheegtaa inay ibhaam wax mugdi ku jiro ibhaamna waa mugdi weeye soomaaliduna mugdigu maalintu dharaartu markay waxa way dhamaato waxaa bilowda habeen marka habeenka soomaalidu mugdigay u taqaan habeen waana bihiim weeye waxa weeye waa tuu ninkii gabayga carabta lahaa yaa man yara man dalbacuuday janaaxaha fii dulmati alleyl albahiim alalyali fiiri albahiim yacni luuqaddu waxay isku rogtaa laba shacsane oo laba daahiro waa daahirat alqalbi waalibdaal xarafba xaraf waa lagu bedelaa ama waa la kala hormariyaa soomaaliduna waa leedahay tusaale ahaen sawaaciq sawaaqic bay carabtu tiraahdaa jadabahu jabadahu bay tiraahdaa soomaaliduna sida la socono gacmo gamco bay tiraahdaa iyo wixii lamida marka labada shaacsane waa isku mid wey dhinacaas markii laga fiiriyo isku mid bay ka yihiin taas macnaha waxa u tegeynaa oo ay adkeynaysaa in yacnii carabnimadeenna ama afkeennu uu yahay luuqadaha lagu tiriya luuqaat alcurubiya inuu yahay oo aan kaga hortegayno taxayuskan macrifiga ah aqoonta ku salaysan ee ergalbeedku wadaan oo ah soomaalidu afkooda afaf kale ay ku daraan marka taas inaan ka digtoonnahay waana sababta waxaasoo dhan waxaan ugu araranayay maadaama halkan aan ku dhigano bandhig buuggeega ah afka soomaaliga ah in labada afba ay isku mid yihiin labada afba inay isku mid yihiin oo aysan laba af kale ahayn waxyaalaadka cajabta leh oo layaab kale aan arkay waxaa ka mid a puntland hadda marka aan diyaarinayna xeer looga magacdaray xeerka ilaalinta afka soomaaliga xeerkaasi marka la diyaarinayo waxaa saldhig u ah qodob qodobada dastuurka puntland ka mid ah oo qodobkiisa sideedaad qodobkaas waxaa ku qoran afka rasmiga ah ee dowladda waa af soomaaliga iyo carabiga halka dasaatiir kale ay u qoraan markay qorahayaan afka koowaad iyo afka labaad u qoraan laakiin kan wuxuu qoray waxa weeye afka rasmiga ee dowladdu waa af soomaaliga iyo carabiga iyadan macnaheedu darajo labaad waa ka dhigmaysa weeye sida markii loo soo fiirsado luuqad ahaan markii loo soo fiirsado waxa weeye waa laba luuqad oo rasmi ah oo lagaga hadli karo dalka weeye waxaa u daliilay aayadda qur-aanka aheed oo ah waxumilat alardu waaljibaalu fadukata dakatan waaxida wowga waaljibaali ah oo buuraha ah oo ka sheekeynaya macnaheedu maaha inay kala horeeyeen hal mar baa la soo wada dejiyey weye taas waxaa weye mucjizooyinka aan arkay oo layaabka leh ee dadka dastuurka ee diyaariyeen u diyaariyeen buu ka mid yahay waana halka la raba halbeegga inaan ka qaadanno in labadan afood isku mid yihiin inaan afafkan ilaalinana waxay ka mid tahay annagoo ilaalinay diinteenna iyo dhaqankeenna halkaa markii laga soo gudbo waxaan u mahad celinayaa runtii ma aragtay doctor Buthaina oo kale inagala soo qayb gasho bandhigan waxay i dareensiisaa dad ayadoo kale ah marka ay bandhigyada noocaan ka soo qaybgalayaan af soomaaliga aysaa u jecel yihiin waxay i dareensiinaysaa in soomaali fara badanina haatan aysan ku mashquulsaneyn afkooda inay ka shaqeeyaane ay kasii cararayaanba qof kale oo aan soomaali u dhalanna uu afkii ilaalinayo waa ayada keliya ma aha dadka nool oo kale waxaa ka mid a aan kutubtiisa aad aan u akhriyaa oon ku taxanahay george cabag waa nin ruushaan ah ninkaas waa nin mucjiso leh wuxuu aad u baaraa u aruuriyaa maamahayada afka soomaaligu aad u aruuriyaa marka erayada uu isticmaalayo kamida qaar ka mida oo maamahayada afka soomaaliga ah waan hubaa haddii haatan yacni loo geeyo dad soomaali ah inaysan garanayn weliba jiilasha hadda cusub oo dhashay ama qurbaha ku dhashay tooxsi buu ka hadlayay oo kale tooxsi wuxuu ku leeyahay nin ceel tooxsaday isna cadiban cuudna ma okona yacni maamahayada soomaaligu waxyaalaadka kaleo cajabta ay leeyihiin ee kulansadeen waxaa ka mid a waa maamahayo badidood ku qotoma diinta yacni nabigeenna markuu ka hadlayay dadka diinta isku adkeeyo oo la yidhahdo xag jirka yacni almunbatatu laa ardan qadac walaa dahran abqaa waa maamahdan iyo ayada waa isku macne hal macne ka dhigan tahay waxa weye nin ceel tooxsaday isna cadiban cuudna ma okona
وحكروا لما إذا الله يا مره كهاد لاي إن ما أركتي إن دقضة يوقفكو إنه نقض وقف ما أركتي دقسية وحويري وحوي إن ورالك أكو جعلي ويد كامل غينسين وياي ما ما هيدو هذاك سدك متهي وشرحه الغينسين بكهاد لاي وقاموس كي ولافته هري الصومالي قاها مركا سود وشرحه يرنتي وسي عجب بدن الله يا بس وحكم إذا ما هيدو ديني قا وشيء جايو وما أردت كقرن بوجيسة ما مهدان أولي هاي وحاوي طل واننقو من قبن قابدي إننقلو عن قبشدي انصر أقاك ظالما أو مظلوما وحديث نبوي هدي معناها وحاسو كرا لميدا نكاس أنا وعلا كل مي لباكو نليحي طبان كي قروان كلو كل مي واسود ويي مركان كلاني بوغيسي ما مهياد أفكا سوماليقا بان آد وجع على استيونا أقريي مركا بوغي وحكوي ديوحان كوري دكتور ما مهدا كوغدو قلبكا ما مهيا سوماليقا محيطا wuxuu ugu yiri waxa weey maamaha oranaysa gaalka dilgartiisana si taasa naftigaa wuxuu la noqotay arin la yaab leh een anigu ma rabo inaan buugay ka hadlo runtii buugaygii waxa u joogade dad ma aragtay aqoonyahana ba soo falanqeyo oo sheegi doona een nin isfaanshay waa ris nuqti waatay Soomaalida oran jirtay ma rabo buugayga inaan ka hadlo waana aaminsanahay inuu san buug yaani kaalintii loo baahnaa uusan ku soo kordhinayn u yahay baan aaminsanahay laakiin isku day aniga iga yimi iyo jacayl aan jecelahay afkayga Soomaaliga iyo adeegidiisa unbay iga ahayd marka dadka kala ka ka hadli doona laakiin waxaan kaga hadlay mowduuc mowduucyada kamida oo aan aaminsanahay baahi fara badan hadda in loo qabo mowduucaasi waa mowduuc aan u bixiyay amniga dhaqan ma yahay mid loo baahan yahay hadda al-amn al-thaqafi amnigu waxa weey meelo fara badan buu galaa wuxuu galaa shaqadu galaa waxa dhahan amaan wadiifi wuxu galaa waxa weeye nolosha asaasiga aan noolnahay waxa dhan amni al-ghidaay waxa weeye in waa tuu quraanku una de 1400 sano ka hor waxa hada ka sheekeynaan ku horeeyo oo yidii alladina adamhum min ju'in wa amanhum min khawf al-amni al-ghidaay marka amniyada waxa kamida loo baahan yahay badqabka loo baahan yahay waxa kamida badqabka dhaqan al-amni al-thaqafi ba kamida nin saxafi ah oo suudaani ah oo yahay Xasan Saati ba maqaal qoray wuxuu ka hadlayay suudaan in amnigeedii dhaqan uu halis ku jiro wuxuu ka hadlayay heesa cusub oo ka yimid dhinacaas dowladaha dariska la ah heesaasina ay raad iyo saameyn ku leeyihiin heesaasuna ay keeni karaan marka ay sii socdaan oo dhalintuna ay ku taxmaan oo sii dhageystaan in afku sidaa uu kulmo marka wuxuu soo qaatay in loo baahan yahay in amnigaas dhaqan ama amniga faneed la xoojiyo suudaanna deesaad dhaqan la socotaan waa balad milyoon fanaan waa waddankii milyanka fanaan lahaa marka amnigeena fanka in la badbaadiyo baahan yahay waxana la qabto arinta kor la yaab kale suudaan ka jirta waxa weeye fanaanku ma ahan qof sida Soomaalida oo kale sida fanka u isticmaasho qof nolosha ka dhacay ma aha asagoo qofkii fanaan ah buu haddana waxa weeye qiimihiisa iyo akhlaaqdiisa cabiraya oo ka tarjumaayay waxa kamida waxa weeye marka u fiirsato fanaaniintii suudaan soo maro dhan waa saas weeye ragoodu kuwa kamida aan aqaan aniga Salax min Albaadiya waxa weeye dariiqo suufi ah oo ku xigeenka ah dariiqada Abu Garoon yaani waxa way fanka heesta u qaadayna waa heesta murti iyo macnaba leh akhlaaqdina kor u ziyadinaysa waayo fanku wuxuu u adeegayaa inuu amniga ilaaliyo amniga idin sheego amniga dhaqan ah marka gabar markay heesayso Soomaali ah oo ayadoo timaheedu qaaday yaani fanku sidiisuba qofku labo ka kooban yahay waa ruux iyo jir yaani fanku meelaha uu la shaqeeyo la falgalo waa ruuxdi weey ruuxdi la rabo in la ilaaliyo hadii qawaanan lagu ilaaliyo ayadana waa qatarteedu weey marka yaani suudaantu dumarku markay heesayaan way fadhiistaan qofkana asaga u sameeya murtida ama ma aragtay suugaanta u jeedinaya asaga qofka macna u yeela wuxuu macna ugu yeeli karaa qofka suugaanta u jeedinayo markuu asagu macna isku yeelo waxa weeye buu macna yeelanaya waxaan maqlaayay nin ka hadlaya taariikhdi Abu Tayyib al-Mutanabbi wuxuu lahaa waxa weeye in kaana yiqulu ash-shi'ru jalisan kal-maluk la waqifan kash-shu'ara gaay markuu u jeedinayo asagoo fadhiib u jeedin jiray sidii boqorkii uma gabi jirin sida dadka lagu yaqaanay waxa way maasanyahanka ah macnaha macnuhu u yeelay waan taa ogeyd waa tii loo bixiyay amir shucara san la soconaba asaga macnaha isku yeelo qof markuu macnaha isku yeelo ayuu macna yeeshaa waa tuulaha ana alladhi nadara al-a'ma ila adabi wa asma'at kalimati man bihi samam yaani wa faan u faanayo macnaha waxa way aniga waxa way tusiyay kuwa indhahala suugaanteeda iyo murtideeda waa seetay kuwa dhagahala ana aniga baray erayada iyo tixiyaha antri buulay ana ma ajufuni an shawaridha wa yasharu al-khalqa jarraha wa yaqtasimu barbar baan u sixdaa dadkuna ku murmin waxaan sheegay macnaha wuxuu ku tusinaysaa macnaha iyo qiimaha uu gaarsiiyay fanka iyo suugaanta gunaanadkii waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gabagabeeyo dhaahiro cusub baa soo baxday oo fanaaniinta ah
waxaan ku tarsan lahaa waxaan ku darsan lahaa caawo uga faa'iideysan lahaa hal talo taasoo ah si aan ugu adeegno umadeenni dhaqankeenni iyo diinteenni iyo sooyaalkeenni ugu adeegno qofka fanaanka ah ama jeedinaya heesta waxa looga baahan yahay horta qofku koow inuu asaga macna isku yeelo uu ma aragtay asturnaantii iyo wuxuu looga baahnaa akhlaaqiyada uu fuliyo inta dabadeed qofka haddii uu rabo in uu wanaag u shaqaysto waayo si aan la soconnaba adduunku dee waxa weeye waa daar ibtilaa qofku waa ka tagaya mar uu ka tagaba si uu wanaag u shaqaystana waxaa laga maarmaana inuu tiriyo murti wax anfacaysa asaga murti asaga wax anfacaysa macnana u leh waayo qofka waxa ka haraaya waa murtidaas weeye waxa weeye taas waxa ka mid a tusaale ahaan marka uu rabo qofkaasi waxaan arkaa inta badan oo badi ka mid ah inanku leeyihiin waxa weeye khalaas fanki waa ka fadhiista waa toobadkeen taa macnaheedu wuxuu ka haray qofkaasi kaalin mug leh uu bulshada ugu jiray oo ah inuu difaaco dhaqankeedii akhlaaqdeedii iyo diinteedii saan la soconno waxa weeye xasan ibnu thaabit nebiga markuu u gabigu tiriyey fa ina abii wa waaliduhu wa cirdi licirdi maxamedin minkum wiqaa'u nebigu wuxuu yihi waqaaka allahu naara ya xasan xasanow ilaahay naarta ha kaa dhowro qofka marka fanaanka soomaaliyeed ah markuu qasiido nebi ammaana tiriyo iyo wax la mid a macnaheedu waxa weeye kaalin buu galayaa imaam busiirin watuu lahaa madaa'ixun fiika am tasbiixu lowlaaka maa kafara dunuuba madiixu nubi'tu anna madaa'ixi fi lmustafa kafaaratun lii walxadiisu saxiix waxaa lii sheegay u yidhi inaan nebi maxamed ammaano inay ii tahay dembi dhaaf waana xadiiskuna waa sax buu yidhi waa runtiis marka waa ma aragtay fariin aan u diraaya fanaan kasta oo soomaaliyeed iyo fanaanaad kasta oo soomaaliyeed waxaa la rabaa wax kasta zakaa laga bixiyaay zakada fanka a ka bixinaysaan waa inuu noqdaa waxa weeye qasiido iyo nabi ammaan iyo wax ummaddaani wax u taraaya waayo alibsaamatu calaa wajhi akhiika sadaqa buu nabigeenu yidhi inaa walaalkaa wejigiisa hortiisa u dhoolo cadayso waa sadaqo marka zakada ay ka bixinayda fanka waa intaas waanu ku mahadsantihiin inaad dhegaysteen waan idinku dheereeyay galaa lahaado